saddex jawaab oo ku siinaysa sababta ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya uu u hurinayo quluubta dadka muslimiinta ee dalkaasi. Baarlamaanka Hindiya ayaa ansixiyay sharci lagu muransan yahay oo magangelyo siinaya muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka soo jeeda saddexda dal ee Hindiya diriska la ah, waa Pakistan, Bangladesh iyo Afghanistan, laakiin shuruuddu waxay tahay inaysan muslimiin ahayn. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in tani ay tahay tillaabadii ugu dambeysay ee dhowr go'aan oo saxiixay, kuwaas oo uu hirgeliyey xisbiga garabka midig ee BJP uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Narendra Modi. Mr. Modi ayaa talada dalkaasi hayay tan iyo sanadii 2014-kii. Aqlabiyadda uu dowladda ka haysto ayaana korortay doorashadii guud ee horraantii sanadkan dalkaasi ka dhacday. Inkastoo caanimada Mr. Modi iyo xisbigiisa ee gudaha Hindiya laga yaabo inay korortay, haddana siyaasadaha iyo go'aamada qaarkood ayaa gudaha iyo dibaddaba laga cambaareeyey. Tillaabooyinkaasi waxaa ka mid ah inuu hoos u dhigay bulshada laga tirada badan yahay, gaar ahaan muslimiinta oo 200 milyan oo qof ka ah tirada dadka dalkaasi oo gaaraysa 1.3 bilyan. Waa kuwan saddexda go'aan ee muhiimka ah ee sii hurinaya quluubta dadka muslimiinta oo ah bulshada labaad ee ugu badan waddanka Hindiya. 1. Wax ka beddelka sharciga muwaadinimada CAP. Sharcigan waxaa muddo 2 maalmood gudahood ah lagu meelmariyay labada aqal ee baarlamaanka Hindiya, waxaana loogu gol leeyahay in magangelyo lagu siiyo muhaajiriinta sharci darrada ah ee aan muslimiinta ahayn ee ka soo jeeda saddexda dal ee Hindiya dariska la ah, Pakistan, Bangladesh iyo Afghanistan. Iyadoo hadda uu sharcigaasi sugayo saxiixa madaxweynaha Hindiya, haddana xisbiga BJP ayaa sheegay in sharcigan uu si degdeg ah dhalashada u siin doono dadka haysta diimaha Hinduuga, Sikh, Buddhismka, Jainismka, Parsi iyo Kristaanka, kuwaasoo dalalka diriska la ah uga soo cararaya in la dhibaateeyo sida la sheegay. Sharcigan ayaa soo gaabinaya muddada ugu yaree qofka degan Hindiya lagu siin karo dhalashada dalkaasi, muddadaasi oo ahayd 11 sano, waxaana ay hadda noqonaysaa 6 sano, balse tani ma qusayso muslimiinta. Tillaabadan oo xisbiyada mucaaradka ee Hindiya ay u arkaan mid ka dhan ah muslimiinta ayaa noqon doonta isbeddelkii ugu horreeyay ee dastuurka Hindiya lagu sameeyay ee quseeya sharciga dhalashada. Inkastoo dowladda Mr. Modi ay wacad ku martay inaysan takoori doonin muslimiinta ayna sheegeen inay ku badbaadinayaan Hindiya, ayaa haddana kooxaha muslimiinta iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha waxay sheegayaan in tani ay tahay tillaabadii ugu dambeysay ee lagu dhibaataynayo 200 milyan oo qof oo muslimiina oo Hindiya degan. Sharcigan ma saameynayo muwaadiniinta Hindiya sida Hinduuga, muslimiinta iyo kuwa kale ee diimaha haysta, balse waxa uu caawin doonaa 100,000 oo muhaajiriin Hindu ah oo ka yimid Bangladesh islamarkaana Hindiya u yimid si ay u helaan dhalasho. Tani waa sababta gobollada waqooyi bari Hindiya ay ugu socdaan dibadbaxyada ballaaran ee sharcigan cusub looga soo horjeedo, iyagoo ka walaacsan in gobolladooda ay la wareegi doonaan muhaajiriin sharci darra oo aan muslimiin ahayn oo ka yimid Bangladesh. Qodobka labaad waa qodobka 307 Kashmir. Gobolka Kashmir ayaa tusaale u noqday rabshadaha uu dhiigga ku daatay ee u dhexeeya dalalka dariska ah ee Hindiya iyo Pakistan. Kacdoon muddo dheer soo jiitamayay ayaa ka socday dhanka Hindiya, labada dal ayaana dhowr jeer isku dagaalamay amaba ku dagaalamay. Gobolka Buuraleyda ee Qurxoon. Intii uu socday kala qaybinta Hindiya sanadii 1947-dii, dagaal ayaa ka dhex qarxay Hindiya iyo Pakistan, gobolka Kashmir ayaana noqday mid kala qaybsan. Qodobka dastuuriga ee loo yaqaano Article 307 ayaa u ogolaanaya gobolka ay muslimiinta u badan yihiin inuu noqdo ismaamul madax bannaan. Sanadkan dhexdiisa, dowladda uu Modi hogaamiyo ayaa go'aansatay inay baabi'iso cutubkaasi 307, taasoo sababtay kacdoon dadweyne. Maqaamka gaarka ee Kashmir ayaa muddo dheer laga doodayay, haddana dowladihii tan ka horreeyay ma jirin mid ku dhiirata inay gobolka maqaamka kala laabato, balse dowladda BJP ayaa
la laabatay muddo bilo ah kadib markii ay doorashada ku guulaysatay. Tallaabadan waxaa xigtay in gabi ahaanba la xiro dooxada Kashmir, iyadoo muddo bilo ahna ay isgaarsiinta iyo korontadu ay ka maqan yihiin gobolka. Dad badan oo reer Kashmir ah ayaa baabi'inta qodobkaasi dastuuriga ee 307 waxa ugu dhigan yahay mid marmarsiyo u ah in gobolka uu yahay qayb ka mid ah Hindiya, meeshana looga saarayo in muslimiinta ay u badan yihiin Kashmir, iyadoo dadka kale ee dalkaasi xaqa la siinayo ay meesha degaan ayna hanti ku yeeshaan. Tallaabadan ayaa caro ka dhalisay gudaha baarlamaanka Hindiya. Qaar ka mid ah khubarada sharciga ayaana ku tilmaamay mid weerar ku ah dastuurka. Dacwad kalena tallaabadan ayay qaaday dowladda Moodi ayaana loo gudbiyey maxkamadda ugu sarreysa waddanka Hindiya. Qodobka 3aad, diiwaangelinta qaran ee muwaadiniinta NRC. NRC waa diiwaanka dadka degan gobolka waqooyi bari Hindiya ee Assam, kuwaasoo caddayn kara inay Hindiya soo galeen ka hor 24 Maaj 1971 oo ah maalin ka hor markii dalka Bangladesh uu xornimada ka qaatay Pakistan. Inkastoo NRC la sameeyey sanadii 1951 ayna sameysay dowladdii ugu horreysay ee Hindiya ee si dimuqraadiya loo doortay oo hogaaminayay xisbiga Congress Party oo hadda mucaarad ah hannaanka lagu kala saarayo mujaahiriinta sharci darrada ah, waxaa muhiimadda koowaad siiyey dowladda Moodi. Qoysaska gobolkaasi ku nool ayaa laga doonayaa inay keenaan dukumiintiyo caddaynaya xilligii ay dalkaasi yimaadeen. Kuwii aan haysanin waxaa loo aqoonsan doonaa ajaanib sharci darro ah, waana dhibaatada halka ay ka taagan tahay. Assam waa mid ka mid ah gobollada ay bulshooyinka ugu badan isku dhafka ahi ku nool yihiin. Su'aalaha ku saabsan dhalashada iyo aqoonsiga dalkaasi waxay in muddo ah ka dhex buuxaysay malaayiin qof oo halkaasi degan. Dadka gobolkaasi ku nool waxaa ka mid ah Bangali, Hindu iyo qabaa'ilo kale. Meel ka mid ah 3 meelood bulshada gobolkaasi ku nool waa muslimiin. Ilaa iyo 1.9 milyan oo qof oo gobolkaasi ku nool ayaa lagala laabtay dhalashada, inkastoo la siiyey waqti ay racfaan ku qaadan karayaan. Haddaba, daawada dhegeyste, sidee baad u aragtaa in dowladda Hindiya ay qaatay tallaabooyinkan lagu cadaadinayo dadka muslimiinta ah? Hoos noogu reeb jawaabtaada. Mahadsanid.